لازم نقول الطائرة، لازم نقول الطائرة جوا العالم. dowdaya waxaan kala soo hadlayaa gudaha isbitaalka madiino degmada wadajir ee gobolka banaadir halkan waxa markaas maanta salaada janaasada lagu dukaday macalin abdirahmaan macallow oo dhawaan markaas lagu dilay iskoolka cd oo ku yaala degmada wadajir ee gobolka banaadir dilkiisa markaas argagax abuuray waxana markaas maalmo ay cadaaladda ay raadinayaan ehelkiisa ugu dambeyn maanta ay go'aansadeen in markaas la aaso macalin abdirahmaan macallow oo hadda janaasiisa lagu dukaday isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho waxaana markaas loo qaaday mid ka mid ah qabuuraha ku yaala dalka si halkaas loogu aaso qaar ka mid ah ehelka marxuum macalin cabdiraxmaan macallow ayaa la hadlay warbaahinta waxayna markaas ka warbixiyeen sida ay ku timid in macalin cabdiraxmaan oo cadaalad weli aana helin in la aaso waxaana markaas ka mid ahaa dadka ehelkiisa ay hadlay xildhibaan khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya allow inay la rajucin waxaan horta mar kale ka tacsiidaynaa ustaadkii waxaan kasii tacsiidaynaa ehelkii iyo qaraabadii oo aan aniga ka mid ahay waxay iga sii xanuun badan hooyadii dhashay waxay iga sii xanuun badan ardaydii wax uu barayay waxay iga sii xanuun badan macalimiintii oo macalin la ahaayey waxaan horta ugu tacsiidaynaa kulli intii uu ka baxay waxaan leeyahay horta ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo may su-aasha ay weydiisay weli cadaalad maanan helin laakiin waa aasane aasitaanka maahan in aan ka seexanay oo aan walaalkii cadaalad u raadinaynin oo aan intaan tanaasul dhahna walaalkii cadaalad waa uweyne ilaahay agtiisa cadaalad jirtaa wiilkeen aan aasano sax ilaahay agtiisa cadaalad waa jirtaa laakiin ma aha waxaan ka seexa doona waxaan isdhihi doona walaalkii waa dhintay boqolaala maanta qabriyaal ku jirto frinjeer ku jirto aan weli cadaalad helin waxba kama dhaamin walaalkay boqol sano waxaan ugu qaadatay cadaalad waa u raadi doonaa ma ka seexa doono waxaa kaloo ah aan dowladda ka codsan lahaa erega cadaalad maalmahan zaa'id u batay in cadaalad la isticmaalo aan welina cadaalad la helin ma jirto cidcidka lafa weyn cidcidka aabo weyn cidcidka abood badan laakiin weli qarankii dowladnimadii allawada ixtiraamaya xasan sheekh aa dalka ugu sarreeya haddii uusan maanta wax baranin madaxweyne ma noqoteen macalin waa barbaariyaha labaad waa waalidka labaad horta waxaan dowladda ku codsan lahay markuu ugu horeyso horta inuu cadaalad helo hadduu heli waayene ma jirto cidcidka abood badan cidcidka ka laf weyn ma raba inaan dagaal iyo qallaasi dhibaataan samaynayna aan dhaha laakiin ma la kala abood badno laakiin qarankii allawada ixtiraama yay nagu qasbin ereygii ahay qufuusan sharci kaa reebin shantaada kaa reebta go-aankaas annagaa go-aanka gaarna intuu annaga marxuumkeenna uu firinjeer ku juri lahaa go-aankaasaan qaadanay macloow waa duugnay waxaan rabnaa ustaad macloow inuu helo cadaalad ninkii ninka dilay hal qof waa hadda barbaleenka hal qof waa barbaleenkii uusan gaarin kumanaal hal qof waa in halkaas qof la keena ayaan ugu baaqayaa ehelka isagoo uu ka dhashay iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo laamanka amniga dhammaantood inay cadaaladda ay hor keenaan dadkii dhibka geystay wiilka ah hooyadiisa ah awoowo dhalay unbaa la soo xiri waana la deeyay sababtoo adi waayeel dhiikar qabo ah annagana waxaan u baahannahay familkiisa waa ilaa iyo haddana familkiisa mana la soo xadlin ma nala soo xirin mana na qaymaynin waxbarata ilaa hadda aan aragna ma jirto cadaaladdana ma ka horkeeno wiilkii oo waa kale ina gacanta wadaan noo ma keenin ilaa iyo hadda sababto haddaan ka bilow waxaa laga waayay hay-adihii garsoorka cadaaladda wax la yidhaahdo wax u qabasho ustaad cabdiraxmaan macallow abikan waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed saddex qodobaan u sheegayaa marka laga soo bilaabo ehelkii dhibkan geystay ilaa hadda lama haayo qof nagala soo xiriiri waxay leeyihiin ehelka nabadoon culimo iyo maxaa la yidhaahdaa waxgarad cidna la soo xiriirta ma jirto marka la yidhaahdo madaxda ugu saraysa dalka iyo meesha uu ka dhacay guddoomiyaha degmada axmed cabdulle ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ehelka waxay isu garteen ustaad cabdiraxmaan macallow sida shareecada islaamka ay qabto in la aaso oo ugu horey waalidkii dhalay hooyadiisa ah waxaa lagu qancay shareecada islaamka sida ay qabto in la aaso ma aha in go-aankii iyo cadaalad u raadintii macallow in laga noqday ma aha muxuu ahaa aaskii waa dhacayaa go-aankiina waa go-aankiisii muxuu ahay sidii baan cadaalad ugu raadinayna hadduu ilaah yidhaahdo muxuu ahay weliba hadda waxaan si gaara u taabanaynaa meeshii uu falka ka dhacay taliyayaashii muxuu ahay qeybaha muxuu ahay qeybta galbeed iyo taliyayaashii ciidanka muxuu ahay saldhigga uu falka ka dhacay wadajir muxuu ahay dadkii ay usoo qabteen muxuu ahay kiiskaas inay sii daayeen sidaas daraaddeed muxuu ahay sababaha ay u deeyeen annaga ma garanayno cid kaloo ay usoo xireenna ma laha taasna muxuu ahay waxaan rabnaa inuu kula xisaabtana haddii ilaah yidhaahdo
مركا إن شاء الله عدل أرادين توين مسديدي إلهي هنا حريص عبد الرحمن معلو أستاذ كسوادنتي نندل يروها مستقبل له ربا هيكسي إنه الدنيا دار مارك كجارو ودنتي كعنك حقدرنا هذا الشيء إلهي هنا حريصه قبر كان إلهي هو واسعيه جنة الفردوس إلهي ماركتها وبشاريه قعنتي كحقدرنا إن إلهي قعنتها سوقليه موقف كان هو روح اسك بدل ما لادر ولو دبا جرا قعن كو ديغليين وا رجينا انو قعنت سو غلو او اله ادمكيس اسنا لا دبا جي حرير و جرا وين لا شقينيان تولكي يو ماركتي ريركي واخ لا دلي اسكو مخيرنا قبر محل دا ان لا مريا سيد الاسلام كقبو ايان اسلاف غراني وانا لا اسي اسكو مخيرنا ان لا دبا سوقدو قعن كو ديغلي يو ان نكي لا اس maalmihii la soo dhaafay waxa markaas soo badanayay dhacdooyinka argagaxa leh ee markaas ka dhacay magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka kuwaas oo argagax abuuray Jaafar Maxamed Shabeela TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second أين لا السودان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة